wadbad muddo dheer la sugayay oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu jeediyey habeenkii xalay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo la xiriira xaaladda dalka soomaaliya, doorashooyinka, arrimaha amniga, siyaasadda, midda dibadda iyo weliba arrimaha gudaha. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa khudbaddiisa intii ay socotay waxa afkiisa uu ka ilaaliyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed xuseen rooble, waxaana guud ahaan intii uu hadlayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo 9 daqiiqo kor u dhaafaysay uusan marnaba soo hadal qaadin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya, balse waxa uu ka hadlay heshiisyadii lagu gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo uu soo dhaweeyey. bismillaahi raxmaani raxiim. shacabka soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. midnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda soomaaliyeed. baraarugga dhallinyarada soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aamino hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. marxaladan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwadaqabsi. walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. anigoo taas ka duulay, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. dadaaladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagabo marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garabstaaga dowladnimada soomaaliyeed. shacabka soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madaxbannaanida dalkeenna. marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo. annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qaranimada soomaaliyeed, marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. siyaasadda gobonimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay. waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee jimciyadda qurumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada golaha amniga ee midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. sidoo kale dowladda federaalk soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee loo yaqaan Security Council-ka oo ay noogu dambaysay muddo 50 sano ka hor. walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno, waxaanan meel marinay
shuruucdi lagu la dagaalamay laha musmaasuqa annagu sidoo kale xoog saarnay shuruucda lagu hormarinayo hanaanka maaliyadeed ee dalka kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha dayn-cafiska annagoo haatan sugayna miradhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiyey dalkeenna taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka sida ballanqaadkaygu ahaa waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda doorashooyinka ee dalka soomaaliya waxaana uu sheegay in uu si weyn u soo dhoweynayo heshiiskii lagu gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka waxaana dhinacyada ugu baaqay in ay hirgeliyaan heshiiskaas islamarkaana ay ku shaqeeyaan wixii lagu heshiiyey oo saldhig u ah heshiiskii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar walaalayaal mudanayaal iyo mar weyn waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada muqdisho kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jaheynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2021 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas Soomaaliya maanta ma joogto xilli laysriixo laysculaadiyo lana kala qaybsamo dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna jidka kaliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonida iyo danta guud ee dalka mudanayaal iyo mar weyn madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed sidaas awgeed waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka mudanayaal iyo mar weyn shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada waxaan alla ka baryaynaa
inuu doorashadan noogu dhameeyo jawi nabdoon noguna hago dhabaha horumarka iyo baraaraha. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.